رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي دمان ود الصومالي ميل ولبا جوكتان هبي ونعكسن بان دين لاي هاي الامور دو دوي ولا يا بنت هاي ما غران كرنو لكن اني وانا باين ادي لا وداغو حقها حفيظ حسن الشيخ محمود سعدا هدا انت اغن هاي ان وركي ودنبيه يو عاوا ان غدال بي كخوماتاي gadaal ay kala xumaatay gadaal bay ku xumaatay arintii wixii maanta ka dhacay meesha ayda ah magacaabistii wasaaradihii caawa la magacaabay ama maanta gelinka dambe lagu dhawaaqay oo hadda saacaddan hadda aan taaganahay laga taagan yahay shalayto barnaamijku waa xasaasi dhammaan ummadda soomaaliyeed sheer garay inta onlineka gaarsiiya waxaad moodaa dowladdii Itoobiya in dagaal toos ah lala galay oo marnaba aanan geed looga soo gabanin lana gashay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud oo laysatay u muujisay inay dagaal qaawan ay la gasho laakiin ma iska celin karnaa waxaad moodaa in waqtigan xaadirka aan taagannahay xaaladihii u dambeeyay xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo aad iyo aad u weyn. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku sifowday in ay samayso wax la yiraahdo inay yaani dhibaato ay ka geysato dowladaha daris wanaagga iyo wax walba ka dhacayay yacni in dowladihii deriska ahaa ay u muujiso dagaal oo runtii aanan marnaba geed loogu soo gabanin. Barnaamijka waa xasaasi waay meesha idinkaad wax ka aragtaan meel aan ahaynba wax ka soo aragnay wararkii u dambeeyay baa idinla wadaagaya barnaamijka insha allah ummadda soomaaliyeed gaarsiiya oo u sheergareeya Xasan Sheekh Maxamuudna gaarsiiya waxa ka dhalan doono soo socdo waxaa dhici doono in badan gurmud qaran ahaantaydii saadaal baan sameeya waxaa dhacay inta badan isku mashquuli maxaa loo sameeyey ma dhaho laakiin waxaa la sameeyey maxaa ka imaan doona maxaa dhici doona macnaha runtii waxa waaye Xasan si aan wanaagsaneyn baa runtii taladii dowladnimadii Soomaaliyeed Xasan wuxuu gacanta u geliyey dad aan ehel u ahayn la taliyaal oo runtii wuxuu samaystay ku beysgaraysan qabiil oo aan lagu soo xulin wax la yiraahdo aqoon dowladeed waxaa lagu soo xulay yacni markaad fiiriso Xasan caawa yacni muxuu ahaa nin wuxuu la mid yahay caawa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sifoobay ama uu noqday muxuu ahaa madaxweyne dalkiisii dab ku riday dab hol ayba ku dhex riday ummaddii Soomaaliyeed barnaamijka waa xasaasi waaye
ميلا على لك جارسي اوف يعني ده ما انتي نشر قريب ان قرمت قرن صار له صوتان ان رمتي مدعوين حسن الشيخ محمود هبين كي وهو رئيس اول الدورتي هذا اللي دي سي هذا اللي كي وهو رئيس افكي سلاهي كسو صار وحوها كلا ارغوسي مجرتو دولت دان انيق ان مدعوة كاي او عاوة الهي امكانيي قوشادي سفكست ان وقوليستو دن كسته لغي يشو وح والبا انو مرو وح ارغوسي لهذا مجرم بير كلمة دا سبحانها ننكي وهر اي او نقضيو كحالله فسره ومد افسره ارغوسي دولت دا حسن رمتي كلمة دا سيدة حسن نم عيل فربضا أما هدو إلهي كورونيا هاي أقدت فربضا هدو إلهي كورونيا هاي حنبار سنبوها حسن عيل كي وقبيب وفرفرنايا حسن وإس فرفري وإس بالبلاريي لما تلدي سيبا لغو كياني وحا مان تإذين مغدالك هدي عيال فاي علي نغون لهايين هدي اي نغون لهايين يمين كان هاد دير تان حمر عيال ويرو هدي عيال ويرا عيال ويرو ان حكومة دي صومالي وحلقة سيو ان حكومة دي صومالي شباب اي وحكو يشان ان حكومة دي صوماليات اي نغوتو حكومة شباب هشيس لاه صومالي هشيس لاه مصر هشيس لاه جبوتي هشيس لاه كو بيراها جاتك جوغ هشيس لا كينيا هشيس لا إلا صو صار بو آم كوها حسن مركو دا الشي آفدا ردن صوماليا وحا أوكيني مامو القبليدين صوماليات آفدا ميل بيكا صو بلاواتي ويحي وي صعونا يا بلا يدي مصائبت وي صعونا يسا ولي قعن كهذا المقارن اسقرحين مقارن اسور جافيد مقارن برامج هدوة بالله ليه هو وحكدر صوص صعوده اي حكومة دي ما انت ما عابي ويحي كوري ما ان دونو نيل دونو اي ربينا ان لو ذاك برامج كسد هذا بقول لكم تنكروح شير جراي لما انت برامج الجارسي مود الصومال ورك هو حساسي هو وحاد انا اديق اوغين بان كلو ذاكي وحسده بريكدي بامشم بريكدي بامغلي دون تنكوشيغي برامج شير جراي وعزاسي وإن شاء الله تعالى لما أنتيني شير جراي لما أنت أونلاين كا جارسي ومدو الصوماليات جارسي ومدو الصوماليات أوكي صومالية هنتي سلو سعطان ما أنت وحلو دواغي حكومة اسكو جرأة أو اسحن بارسن اسكو ده جرته أو هنتي ان وحكم مقام بانا لهين قبي اهم وحكم بغر حكومة حكومة ما انت الله بسي انا الشخصي ومص على وقتي انا هادركا وحي برايف ده هندتك انا قدم بي وقف انا قلي انا اسقى واسنا غانا وان اسرات سرينا هدي بحل قارو داد بهدرتان يعني ارهن بهجرتو تاس واري انا برايف كيغا اول أريد داس برايفت كي لكن دن جود واي وعن كالله دات بلن باي صوعي او ما انتيتو او اي تعسيي او اليهين ننكي هادو كورسان كو جيستي وحا صدن ان شاء الله تعالى إن يعني تن انيق برايفت كي جي والو جيلا وحي هاو كي مالان واسلار كي دونا مدود يعني محوها ميل اي تال واسدح مالمود واسدح مالمود كدب إن شاء الله تعالى وحي أنا يقول أنك يقال أنا كنا غاغي دونا أوكي إن حكومة دالة لسي وحالو حمينا يا دولة دا إيتوبيا ودرس كان هاي دولة دا إيتوبيا رنتي إن سادل سعطان إن إلا لدى يالو قيد لغم سو قبنين دولة دي ودن بوحي نغطي دولة أرغوسيا إن لغو حمينا مدعويني هوري معنا وحي وناغ الله السمعي يردان نحمال لغو بدلو مدعويناها الصوماليات يا هوري مدان محاو دولا محاو فرماجو داد وحي آمين سنهين
in Mukhtar Rubow Ali Abu Mansur wax laga hadlayay waxba lagama hadlaynin. Mukhtar Rubow Ali Abu Mansur walaalkay dowladday hore ee Soomaaliyeed abaal weyn bay u gashay, way xirtay, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay amnigiisii bay sugtay, meel bay dejisay, mushaar bay u qortay, maktabad bay u furtay, jaamacad baa loo xiriiriyey, online wax ku baranayay, nolol wanaagsan ayuu ku noolaa. Maanaa wax walba dhafoorkiisii bay ka muuqata. Hadduu abaal leeyahay madaxweyne maxaa abdullahi maxamed farmaajo keliya wuxuu kuleeyahay inuu u mahadceliyo u yiraahdo madaxweyne waad mahadsan tahay intii aad xabsiga aad maarki muxuu aan ku jiray aniga waxbaan bartay janis waxbarashaan helay wanaag baa lagula dhaqmay jirdil laguma samaynin keliya ismaandhaafkii dhacay meesha iyada ah oo hadduu ilaahay ku idmayo wixii meesha ka dhacay yacni inuu mahadceliyo unbaa laga sugayaa mooye id maantayto muxuu ahaa mukhtaar nin doonana ma ahan insha allahu taala inuu u mahadceliyo waxma garatada muxuu ahaa soomaaliyeed ee meel walba ha joogaane waxay aad iyo aad u buunbuuninayaan in mukhtaar wax laga hadlay. Mukhtaar wanaag baa loo sameeyey, lafiisii baa la badbaadiyey, kow shabaab baa laga badbaadiyey oo asiga horaan uu yani ugu mid ahaa, laba waxaa laga badbaadiyey dowlado fara badan oo u dan lahaa oo dhibaato fara badan oo aniga aan ogahay oo hadda waqtigan xaadirka banaanka aanan soo dhigaynin oo laakiin haddii marka tii aniga privatekaygii dhibaatadii aniga igu dhacday oo beeshu asaga ka dhashay iyo cid allaale ciddii ay tuhumitmay consain haddii laga soo hadli waayo waxaan ahaa ninkii aad iyo aad yani ugu ololeeyey in xabsiga la geeyo oo la xiro raggii runtii dembiga laga galay oo dhibaateeyey baan ka mid ahaa. Marka arrintaas ayada ah maanta shan sano kadib inuu banaanka soo baxo wasiir laga dhigo waa arrin aniga lagu xumeynayo, waa dareensanay, laakiin aqligiisi siduu u shaqeeyey iyo dadka hadda nagu dhex jiro xaaladdu meesha ay gaari doonto waa isla wadaagi doona hadduu ilaahay muafar. Saddex maalmood kadib 3 days after sababtoo safar aan isu xirxiray, maanta anoo xirxiran oo boorsidii wixiiga diyaarsiday wixii oo dhan update aan ku socdo ayaa maalkii noqolaa soo wacday safarkii sidii baa la iga joojiyey. Marka insha allahu tacaala waa taas ayada waxaa waaye kuma fogaan doono. Saad la socotaan dowladda Ethiopia Mukhtar Rubow Ali Abu Mansur ayaa soo qabatay dowladda dariska aanay walaalaanahay waqtigan xaadirkaana amniga gobolka gobollada koonfur galbeed ee hadda aan u eegmanay ama mas-uul ay ka tahay koonfur galbeed waqtigan xaadirka ah mar haddii dalka yani muxuu ahaa wixii ay isku dhex milmeen oo aan la kala garanaynin ciyaal Faay Cali iyo ciyaal Shabaab iyo ciyaal Weero wixii wax la kala garanay aysan ahayn basaasiin dowlado shisheeye badan ay meesha ay soo galeen. Waxaad moodaa hadduu Ilaahay ku roon yahay in dowladda koonfur galbeed ama maamul gobol koonfur galbeed in waqtigan xaadirka un yani muxuu ahaa ay noqoto arrintiisii ilaa waxa hadda socdo ay maalkiino xal laga gaarayo. Koonfur galbeed waxay go'aansatay in ay amnigeedii ay suguto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maalmaha soo socdana laga yaabo in xariirka ay u jirto dowladda Soomaaliya ee hadda uu hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud, xariirka inay u jirto maadaama maalinkii Xasan yimid ugu dambeysay koonfur galbeed wax budget ah oo federaal uga imaado maalinkii Xasan yimid baa ugu dambeysay. Argoosiga maamulka ugu horeeyo oo lagu bilaabay in laga argoosto wuxuu ahaa demihii guud difaac qaran baa yiri isoo qabo insha allahu tacaala gudoomiyaha guud qaran insha allahu tacaala waa kusoo qabtay gudoomiye insha allah, laakiin waqti yaro kooban baad isineysaa insha allahu tacaala. Assalaamu calaykum. Gudoomiyaha guud ee difaaca qaran, aad iyo aad baan kugu salaamay, soo dhawow. In yar waxa waaye, waxaan rabaa inaan bal iftitaax yar aan sameeyo, iidul qaado. Marka saad la socotaan, maalinkii markaad aragtaan gudoomiyaha guud difaaca qaran iyo gurmud qaran oo barnaamijka, waa arrin culus bay maanaa. Koonfur galbeed marka waxay danteeda ka garatay inay maalmaha soo socday ku dhawaaqdo inay xariir ku jirto oo hadduu Ilaahay ku roon yahay maamulka Xasan Sheekh Maxamuud. Okay,
dowladda Ethiopia caawa ciidamadeedii federaalka waxay ka soo tallaabeen xuduudda Soomaaliya markay ogaatay in masaari la raalla gareynayo, lagu raalla gareynayo masaari inay kanaalkan webiga Niil ay Ethiopia ay kusoo dusho. Dowladdii Soomaaliya inay ku raalla gareynayso markii la arkay Ethiopia ciidankeeda haduu Ilaahay ku roon yahay, caawa xuduudihii dhan buu soo yimid. Waxaa dib u soo laabtay xiriirkii wanaagsanaa u dhexeeyay dowladda Ethiopia iyo maamul goboleedyada. Sidoo kale caawa dowladda Ethiopia waxay qadka telefoonku kula hadashay muxuu ahaa ninkii Ahlu Sunna Wal Jamaa u hogaaminayay Master Shaakir iyo Axmed Cabdi Kaali Qoorqoor oo gogoshooda la dhigi doono magaalada Addis Ababa ee dalka Ethiopia. Arrintaasna waa arrin kusoo korortay, hadduu Ilaahay ku roon yahay. Ethiopia waxay go'aan ku gaartay inay xiriir ay la samaysato wixii aad ka dambay wada shaqeyn ay la yeelato maamul goboleed, maadaama dowladdu ay ku biishubatay Babatuur, Argagixiso, ay isku milintay meel walbo laga soo galay Ciyaalweero, waxaan la aqoonin, waxaan la fahmaynin, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay maanta xukuumadda ay kamid noqotay, maadaama basaas caalami ah mar walba Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhigtay ra-iisul wasaare, basaas caalami ah Xamse Barre ninkii la yidhahdo Xamse Xasan Turki waa nin basaas ah, horeyn waan u sheegnay, basaas wuxuu dhalaa, basaas buu dhalaa. Marka intoodii badan kolba difaac qaran xog badan buu ka hayaa isagana looga faalloon doono. Guddoomiye Shawdow, xukuumaddii maanta lagu dhawaaqo ballantii Ilaahay subxaanahu watacaala uu kaa karsiiyo bal shacabkan Soomaaliyeed bal la wadaa koonfur galbeed. Saddex beri kadib waxay ku dhawaaqaysaa inay xiriir ku jirto dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud aargoosii horey u sheegay muddo haddeerta laga joogo May, June, July, August hadda bilaabatay, lacagtii yareed oo federaalka ka imaan jirtay Xasan waa goostay, qaraabadiisii buu siistay, hadduu Ilaahay ku raa ayuutigii buu ku darsaday, meeshii faaruqeed buu ku shubtay. Koonfur galbeed hal shilin kama soo galo, koonfur galbeed beesha caalamka xaggeeday ku nooshahay ku soo. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم لما شعب الصوماليين. قال الله تعالى: عسى أن تكرهوا شيئا فهو خير لكم، وعسى أن تحبوا شيئا فهو شر لكم. إن ولا ليال وحرمت الصوماليين لأن إلهي بهرو يري أفكا وح الله وح شر مود غير بيكون نقطة وح غير مود شر بيكون نقطة. annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed iyo ilaaliyaasha xaarisinta dalka Soomaaliyeed ilaalinayo difaac qaran iyo gurmad qaran, horaan tuhunkan u qabnay, horaan caddaynta u haynay in ururka Al-Shabaab iyo basaasiin caalami ah iyo ciyaalweero nidaamkan faasidka ah ee filla Soomaaliya fadhiyo ay ku shirkoobeen. Nidaamku wuxuu baadi goobayaa wixii 91 ka dhumay caydiid, nidaamku wuxuu baadi goobayaa qabyaalad, nidaamku wuxuu baadi goobayaa isku dir. waxaadna ka garan kartaa wasiirada waxa uu ku sheegay ay magacaabeen tayo xumadooda. Ilaahay baan idinku dhaariya fiiri, hal baan kaga shaqo qaadaya: wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta waa fiqi oo ciyaal weera. Fiqi dib u heshiisiinta maxay tahay? Wasaaradda arrimaha gudaha gobollada inuu tago beelaha heshiisiiyo beel. Maanta fiqi uu dhex fariisan karo Soomaaliya ma jiraan. Sacad iyo cayr, cayr iyo saleebaan ma dhex fariisan karaa. waa xasaasi shargarey. waxaad ka arkaysaa inaan wax raja laga rabin meesha. Okay, tan kaleo meesha taallaa waxay tahay nin ka mid ahaa urur argagixiso ah oo dembiyo badan qirtay, dad badan oo Soomaaliyeedna dhibaato u geystay, qaarkood agoomeeyey, qaarkood gablamiyey, qaarkood dhaawaco. Adiga ila hadlaya aad ku jirto maanta halkaa fadhi oo dhibaato ay tacadigaa geysa afkiisa ka qirtay qaraxyadii kala duwanaa iyo dilalkii qorsheysnaa ee ka dhacay Soomaaliya oo adigu aad ka mid ahayd oo Ilaahay ku badbaadiyey, yiri waa ku cibaadaysanaynaa hala baabi iyo sidii kii baladweyne ka dhacay, kii xamar ka dhacay, kii hargahaysaama, kii shaamow, waxaasoo dhan daalimiin bay ahayeen. Yiri in maanta ummadda Soomaaliyeed la yidhaahdo wasiir baad u tahay waa iska caddahay, waa gaf iyo qalad ummadda Soomaaliyeed laga galay dowladnimada in la marrahbaabiyey dalka, in gacanta loo gelinayo kooxa maafiya oo shuraaka ah oo dalkan dhibaato ku ah waa iska garanaysaa. Okay, Ethiopia aan saaxiibada nahay, aan dariska nahay, tuhun bay qabtay
إن دولة الصومالية وين وعدت تورمين وعدت إن عيدما لقصوا أبابري ما أنت أبي أحمد يا حكومة ديسا الشيخ مختار روه على أو منصور بقى وزير لقد جاي فقي وعيال ويرها مسؤول وزير لقد جاي شامع وبنبطورها ها وزير قشان نجاة محي حسن معلم واتقرنا يسامركا إن إثيوبيا قوان كي قادة كرتو إثيوبيا أول هيد يشتري باللو حرير كيدا عالمي قاها يقبل الله هير سبيل لما أنت كما هيسطو هير سبيل لو أحليا ما أنت مجران هيران هيران استيت أي حوالا وادنا يستي هيران استيت إثيوبيا شري وضا هلين ميل بين واحد لكتين وفدي قود أدي سوو آدي رجي قود ياشا عمقو عدم الشيغي أدي سوان كوضا هذا اللي يفرديان أنقونا هدا أدي سوان وصعنا وانتقينا وعلى قرنا مجران تلك الصومالية وعلى الرباع إن هو ترسو شغل dalkii wax umadan Soomaali u qaadmi karo wax dawlad la oran karo majraan faasid baan qabsaday koow marka sababta loo magacaabo roo maxay tahay koow in shacabiga Soomaaliyeed ee konfur galba degan xasiloonidooda oo laba nambar oo xanuun badan ay ku dhaceen tan iyo markay dawladda nidaamkan faasidka ah ee dawlad ma dhigi kare ee filla Soomaaliya fadhiistay oo qabsaday dalka laba nambar oo aan caadi ahayn baa ku dhacay mid markuu kaga dhacay oo Allah u naxariisto raxmatullahi alayhi waafo midna kii kala koonfur galbeed u dhacuu ahaa haddana mid kale loo soo jeeda in koonfur galbeed duulaan qaas duulaan toos lagu soo qaadayo oo weerar ah waad iska arkaysa qof walba oo Soomaali ah dhibaato in koonfur galbeed ku socoto uu arkaya okay robo muxuu koonfur galbeed u geystay robo muxuu koonfur galbeed u geystay robo maanta dalinyarada raxaweyn in al-shabaab meel kasto lagu qabto uu yiraahdo inta baayanka kooy bakoolanka kooy maxay ahay tobgalooyinka rabdhowra kooy xudurka kooy waajidka kooy inuu yiraahdo raxaweyn lagu sheer gareeyay inay lagu ma taqana shaabaday inay al-shabaab ninka sameeyo way ninka dalinyarada barakiciyay koonfur galbeed ee dagaankoodi barwaaqada ahaa iyo dhulkooda adablaha ahaa ee barwaaqada ahaa loo hojron jiray ka barakiciyay ee budlaan oo dhagaxaan ku abuuray asagu ahaa oo ay budlaan inta soo qabatay sidaa ina hablaay hebal ina haway emoj oo ku dhashay rabdhowre ina haba madaytii moragabay in la yiraahdo asaga sameeyay asaga ayaa ka shaqeeyay gunnimada marka koonfur galbeed dadkeedii lagu ugaarsanayo dibadda ninkii ka shaqeeyay uu ahaa Sheikh Mukhtar Robo Cali Awa Mansur argagixiso okay marka hal maanta marka wuxuu yiri dadkeenu waxa uu yiri waa wada ulo u la qaata malahan reer marka Soomaaliya maanta waxa uu magacaabay nidaamka faasidka ah ee filada fadhiyo waxa ay magacaabeen hal qof oo laga qaata ma garanaysan hal qof oo aan dhihi karno allah ilaahay dalkaaru maanta wax u tari kara soomaali dhaxdhaxaadna waa noqon karaa ma arkaysan waa may qof walba marka soomaali ah anigu ma dhihi karo wasiirka ninkii soomaali maanta inuu dadkiisa badbaadiyo rabo dalkiisana badbaadiyo rabo waa inuu ku soo biira kacdoonka soomaaliyeed ee dalka lagu badbaadinayo ee nidaamkan faasidka ah lagula dagaalamayo wasiir nin ka mid ah xildhibaan ee koonfur galbeed ah qoraal toos ah official soo qoray wuxuu cadeeyay in duulaan lagu yahay koonfur galbeed nidaamkan faasidka ana mid la isku halayn karo sanayn koonfur galbeedna albaabadeeda ay xirato difaac gasho dadka kale ee xuduudaha degan marka hadda waxaan bilaabaynaa wax la yiraahdo dadka xuduudaha degan ee dhibaatada lagu hayo ee duulaanka dalkooda lagu soo qaaday ee dhibaatada lagu hayo in ay danahooda iyo dadkooda badbaadiyaan danahoodana raacdaan xiriirka meesha ay ka samaysan karaan sida walaalaha reer Hiiraan state ay isu badbaadiyaan in la isu badbaadiyo koonfur galbeed waa is badbaadisay shacabiga gobolka gada ku sugan iyo siyaasiyiintooda waxaan leeyahay war waxaas waad aragtaan maanta filla filla faasid ka soo baxay waad aragtaan waa ilhaano way waa dhaqan xumo way waa diin la'aan way waa yasmo way waa karaamo darro way maanta in adinkoo Soomaali dad waa sharaf iyo karaamo ku leh waxa aragta maanta oo ilaha woodo waa la ilaahanaystay maanta magtiina la galay wasiir waxa la wasiir dawladda bay'ada shan wasiir dawlo magacaabay iyo shan wasiir dawlo kale kuwa kale ee Soomaaliyeed waa wasaar meel aan jirin baa loo magacaabay kuwa kale meelahi dhacaanka iyo dhadhanka yaala iyo firi wasiir dawladda bay'ada la marxaan baa loo magacaabay oo xirsi oo jaajuus ahaan bay'ada isku arin lafta gareen bay'a wasaaradda ka shaqaysa wasaaradda ka tirsan bay'ada aan noo sheego waa waxa aan ka jirin waan il maskiir oo baahan aniga maalintii ugu yar waa baahan ay qadan dhinka dani baan qadan karaasanaya inaad yar ilaah wadu wax kale gabadh leeyin laa dani baan qadan karaasanaya dadka noocaas marka isaa noola ilhaanaysto rogo fulka badna lagu soo weeraro horta gool bay nootay waxaan shareysanayna gool bay nootay waxaan u diyaar garoobayna marka difaacu nafsi wax la yiraahdo difaacu nafsi deegaanka qolo kasta oo Soomaaliya deegaankooda difaacato xawaale soo waas waa hawiyo mar hadii hirab madaxweyne qaatay xawaal la wasiirka arrimaha gudaha la siiyay wasiirka basroolka la siiyay waa la qoorsaday ayagoona waa tashadeen ee mareexaan
وسد دارود واي قبل له دارود هدي قبل له رئيس الوزراء قاتي ان وزيرك ايضا من ريحان لا سيعد ولا يسي ولا بهدلي ولا كفصري ولا قارصري كوحي القبيال اه وعدو اه ايا قبصري مركا قابك وح قبسك النظام كيبا لبربريه اوكي ادي قد مرة تهديق الباتاي وزير في عن اللي قصيعد وزير دعاء يعني انا ضحورة بيرا فيريا وما قلت بيرها بيرها وما قلت وما قلت قاشاني قال هيد قاشاني قال هيد قاشاني قال ويا ملف مدحوين كفرق البدكين فيريا ملف مدحوين كفرق البدكين ادو قد دقل مركا تقاشاني قال هيد وزيرك ايضا يا له قال دير عسكر الديل وقابك وقيم سي انو قيم سنعي اول سنه ياها نين قرا سمين ياها مدحنا فرن بالو ريجي وزيرك ايضا الصومالي مره دي واحد قيمين ديقل بالها وايا مرف ومدحوني كون فرق البيت ساسي واحد لو قيمين هرت ما دحين اوكي بالي ها برجع له لعقت لا قوني نيكي دابشيل كونفورت الصومالي هيست عود لعق فرن بدن بو دورشيد حسن كو بخيي ما انت الا لو قلت ها برجع له وعلي سنتي او ادبي وعلي سنتي وحال كير صالح او دبل اجنسي اها جاجوس اها او شخصي ادو ليتا او ان اودي كان كباستن هين او ددكا كو ماامولو ماركا اني وي وحان او باهنahay عقلي سليمكا انو شقيهو ميشاسي واخ لغا فيلانيو او وناغا ماجيران ادو ساكاي دلكا سومالي هشيسا سومالي حسنو حسنو ما سومالي فقي با هشيسين كرو فقي ما هشيسين كرا سومالي لو وزيرك ديو هشيسين داسغا وي ما هشيسين كرا عيال ويرا مدح تبيبا كو خيتو هاي امد ما هشيسين كرا marka waxa ta wax ka garaysaa in dalkaan rajaa laga lahayn dalkaan leh jacayl laga lahayn mooryaan dalkaan qabsatay oo aan xishoonayn oo aan diin lahayn oo aan karaamo lahayn oo dalka u tureyn oo wax ay ka xishoonaysaa in jirin waxoodana waxaan laba bilood dhameyn bay ku soo baxaysa anaga waxaan rabnaa marka ninka ila xasa turki aan leedahay waa dulmane he is a victim what the bunny waa wiil maskiina أصل وارديك آه سكول كأسمت أصل أنتو يتوبيكين وارديك آه رئيس الوزراء تعلقوا معنيه واحد صار لوين وافقتم أو القيم سجى نظامك منا ما قرنين وزيرنا مو صمغ عابد هل وزير ما مقعابد هل وزير معاد نوع هاي ستة ويلك هو وافقتم وين وافقتم ببراء وحب ما يسلم الجو أو القيم سجى قيت دارودنا مو كهيو وح الله وح ما يسلم كهيو ولا الكل مجرته ولا الكل وافقتم بتبادو وبهني أصل إلا بتبادي عيتاي أوكي بيريه كلا سومالي بس عبر قدير وحقاتي وزير رئيس الحق ورهين يا وزير الدوليال رئيس الحق ورهين بلسي وايو أمسية نظام كان فاسد كا إن أيقظ ذلك سير يو إس سي 1991 وغبصرين أمسية لكن أمس ذلك النوع عازين فدرالي هاي قبل الذي لوكر وحيسين هاي نبى مش في طلع قريه وحي أي فشل ميان مؤجو لكن عبر قدير وحقاتي الله وحي نفقها أو الدولة دان حفيز كرئيس الوزراء هدين مدعوينها حفيز كسادين وزير رضي هدين وحي عياقات دات كلا هوية كلا ودلمين أبقى العزمة ودلمين حوالة ولا دلمين محايا هاي توكوي كلا من رسالة وقواس لبنين ولا لا حسن إيه حسين دمو ماي وجاجوز سهن جروب شقية ولا تليها أمن قرنك وحسن معلن وحسين وحسن معلن الدولة معلن حسين معلم ولا تريها أمني قرنك حسن نو وزير الدولة عدالة وسامي جيبش هل كاسات كارك سفير مرسلة لبها بينه فدي وهلا يي واسوي ماضي ولا قرن وين حس على غير واحد عيري وروح أنا مرسوم مقدميا وروح أنا أغلب معها قبيل هو قبيل بلارن لبد جاي مرسلة هلال لبد المحسن بانسيني حتى أغلب معه قبيل كهاي الهاني سن حس عسو عبنا واي ولا جديدي رجلا ولا جديدي مركا ضد قوات الشذين أنا قرا قوات الشذين إن أدوك برسالة حرعه أنا واحد حرتي ومدة وحن لنا هاي وحنا يكسب بس هو صعده ضل كان سان مصي أهانا يو إذا الله أقران مايو وين بتبادين إن موافية ضغط سان كم بتبادين إن إن شاء الله بإذن الله الكريم وارفع الله أن مغل دون تان نوك هذه الله إن حنا قد دقينا دجال دجال لو ديال جروب قفل البوق برسالة حرعه ودي الجروب تحت الصون كحرعه سيدل كان لغبة بعدين لها. إيه دكتورني وما صنعت هاي هرتمان تا نمان أضيشي هوية ويسألون وحي حال يحمين يوجيين مدعويني يورا الصومانيات مدرع محمد عبد الله محمد فرماجو أو رالجرين حال يحمين كرد دولعي أو كقومين دجال كي أنا وحب الله كلا ريمانين أو دمر قبله يأذيال يتدويله كورونا هاي يبتبعه قبيل يعد والبر رئيس الوزراء
وحب الله ربنا إنه مدعويني جمهور الصومالية دي فقادين ما أنت حال مرين بيجيين أنت سعيدة رنتي وحاد موداني وحن كنت المامي إن هذا ما أنت ميل توبة لغا أقبال إنو سن دل كان تاقنين دل كان ما أنت دل باباي أو اللومي أو هلاك سمي أو عدو اللولوغي أو لكالقيب سدي وساردها أد أركيش مدن ميل بكفرية وساردها قار جبوتي بأسكالي قار وحاسكال إمارات وساردها قار وحاسكال كينيا وساردها قار مصر بأسكال أفرتان دولدود يدولد دي درس كان هين إثيوبيا الله إعلامي إن هدو إله كو إدمو تقال قاوي لغو قاوة ولغو أبابو للشباب شباب ياق براوي ددنا أربو إكلتون إلا إيو لغسو أبابو لصدن مليم أو دولار بابور أو فيلا الصومالي لغد ديني ما آمين سنتهي إنو جرب قاريق أسماري أو هدو إله كورونيا هاي ميل جرب يبقى نحضو دكتولو ميل ليراهدو نايتو باكمية مغا باس في الليه ده هاي وجرب يبقى نحضو دكتولو مليون دولار شباب لوكي حالان دوان عرقنا ماشي مريس هالكاس اي كبير شبطي عالي اي مركا مهي كولتا هاي رالا جرين تهدو فرماجة لوغو تاقي ودياشي هوية دولد دان هوية كون نولان هيكل في الدولة نيم ومدحوين الفرماج وهو إلى لنا يملح بنانة دي قرنكي وهو إلى لنا الشرف دي الصومالي نمدي وهو إلى لنا الكرامة دي اسمه يو كبش دي كابي الدولة نيم يهدو إلى الكويت ما يو نغالي يضل كان أو حد دي وما لا يعني أو هدو إلى الكورونيا هاي دولة والبا قبيل باو أفضل نيو هدو إلى الكورونيا كهوريش الدولة ده لكن دولة ده دم ده وحيس كدي دي إن غير غبلا يفضلتان او دنو دي كفو الشدان دولي دي محاف دولي فرماج واديد اللي بلين او دولار با اقوام كي دولي دي لغو نحتك واقي حسن غلدا وريجينا هين صدن كون او دولار با لغو هاي او اديد لغو سمعيو تضبات وغريو عيدن كي بلا الصوماريا لغو هاي هوية مركة كي قندراس كي قادنا هوية واحد كان عيدن كي بناحنا كا هوية واحد كان دكلا واحد كسر ديجي هوية واحد كان دولة دقوريها عما دقور اسكدالك كيق هوية واحد ما انت مرك هوية باريه ولا هوية محمد عبد الله محمد فرماجي رأى لقرين رغوطة قيم أرنتا سيدة توبود دا سيدة بالكوة أرنتا كسو أردنيو أردنيو هوية ويسخرني انت ويسخرني هوية ما لنتي حسن علو سو للدورتي وحسن علو سو يمد وكوهدان ما فيضا اي تمد وحقودا اي نبر آدي آدو حوق بدن عيال ويرا باللابطي دبات امنيك دلك يا دبات كودا حضي حسن لوري دبات كودا حضي حانكي اي قبين اي وحا اي ثبين بيوايين دباديت والا اي فريستان دات هو حساب تمور هاده محان شرعي كودا قال لما يني او انكو قايدين يني هو يوا اسوريستي دات كوا كلا جهيسنا شقالا لكراها نظام با سعودي وضياش حرمي لها دولة نظام حرمي لها دلكن أمن مدقلي وها دولة نواها نقادا سعشرة في كرامة سعودي محام فائدني نظام لله ذي قاتل هوي وحي مركا قاتل قوان وربلايا نقعان تقلني ورعيبنا وانا قلنا عضي محمد عبد الله فرماج واس ويلكي قوار دي نقب يومي الباب كان نقع أولا إستاغن أر محمد أو صابح أر محمد أو صابح سيديقيز أو دكدير دكدير نكلي يا فيري دكتور وسيدي واي مرود قرنك مرود هرا قرنك حفظه الله الله حفظه مرود سيني من هذيك دوا دكتور حسن معلم واي نادير كد دكتور طوره يقول استاجر محمد الصبح صومالي عبك عيب هو الهنا ثير سيدي قط نن جبرك قبو قول يقول استاجر الباب كم مدي عين قبت وعلقوا يقان يقف كحيلك هو بدالين جرتي هو عيب تاسو نبا كود علي فضي على سو نبا كود علي ونبا قيس هو كم دك قبي عيب يفضي حا كود علي دكتور أني هذا هو سأل وأعرف ده سأل شو هو يديني حبر لغة جون هو يديني ولا ده هو يدخل دخل بين هايين وحبر جينا دكتورو محاكو كل فكرة ميالا أدون كده بقدم بيا ميالا قبل هاي كم بقى إني يقول يا يقول يا أو أني سيد أنا أريه واقلتنا سالوا يجيل دون طبعا مرة واحد سيد يبغى يدخل واحد يجيل دون
بحين قرت أنا ما بحين قرت الباتري سيدري وقتها ما بحين قرت مرقى مر بعد محمد عبد الله بناك هو يستاك تطيع أكبر هو يستاك تي أنا بحين ما يزيد أريد أسي مرقى ميس رمض نين باتري حلق أنا حال أتكلم بحسان أريه هو نون باشي باشي أنا قلبي قاعد يكوده لكن أذاك الله تقو أول يا رالا هو أي أحد مرقى تسوى عيب كنت سيري صدق أنك سومال نمد على قتري دولة نمد على قتري الهانا دعري سوى حمودي يعني ما يصنقون علو سوى إلهي معجزة وقد يقفيني كي سري دعي دس نصدي قطي إيف سري بابي إيه أيا إلهي كسرعي وفيني وامتحان وامتحان أيدي أيدي القرآن كم حي يصح أهيد حدين نبلت كنا بعض النقضوا أبروا قل الله هلو إلهي كوكو فرد أيد وهو إلهي بقى حيو المارك المحوها إن كانت آمنة مطمئنة يأتيها الرزق والرغدة من كل مكان يا وضرب الله مثلا قرية آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كان يصنع. أوكي بعيد ما بركك صدقتي فذاقها الله الجوع لباس الخوف والخوف والخوف بخصوص عليه عيال ويرو يا جاجو أنا الناس أحبنا ما يعيش بالشيء جاي الدكان لها أو عن هذا كور لكور نو تقنا وحنا كجيري حتى ما بلد وحنا قتهم وين كان وذنا بنا كل أدوين جاجان علي جاجان علي مرك جو يا عبسي بقى الله دتك كو أبوري هوية مرك هو يكسر تودا دتك عقل قاله إيه ولي وحقرنا إيوه إيه أتقان ويدهان رال هو لكن هو جور حيري فندال كان علي سيدي مريض الله قلب حي أضيع هذا وهنيكي وقبل أذكرك وهذا هي وقرعينا ويلكم صدق ويا تكن حنواي أو سماري عبقى أقبلناها وحاسون بالله سمري لكن تاريخ لكن تيب النقطين أصلنا ما مستر وودي أسي أيدي حسوا جميل كسي تواصل مصاب بعدين ما أنت ويل حسن يحسون وصلنا الشيء أي ما أنت أي كم الكلام دولة الدم الجديد مستر أولي رئيس وسائر المواجهة حجسو هايسو رئيس وسائر نما صومر فلا سوايا يا ما أنت وحلاي هاي ما أنت وربا لقى كياري حادو حلقى كياري بوستا كودذن كومو كجرا وحلاي هاي أريح سبدي فرعولو سي مرصداء هاي الحسن حاكسي أريح رئيس الوزارة هاي السنة أريح أنك فرعولو سا همار عينو ورقالي همار الأيين لبي حا كودا عين aan maxay tahay xasan waxa nagu sameeyay ma naqursay odiga busta saaray haadaha oo shalay ku hayay sidii wiilka sadduu han qowracaya busto is saaray xasan iyo xuseen ba hortaagan oo ilo macallina ayaa hortaagan marka horta dhibaatooda dhacday waxay tahay in maanta ay u tagaan oo ay xaal mariyaan hadda ka horna hawiyo waayay hawiyo soo nabad haysto jaamacada free haysto nolol haysto Soomaaliya ay wadan xor ah gob ah ayay dawladdu ku kibreen oo dagaal bilaabeen ka bacdina waxay yiraahdeen arduqi doona ducana ugu dara waa la dibateen hadda marka inay xaal galo joog ah ninkii odaga ahaa ee muuminka ahaa ee caadilka ahaa ee hoggaamiyaha dalkan ka soo shaqeeyay inay u tagaan inay xaal qaado horta waa wax caadi ah waa marka labaad mar saddexaadna way ka dhacaysaa wiil dad qabta maahan hawiyo dad wax fahmaya maahan hawiyo waa dad waqtiga marka ayaga la jan qaado hadhowna xanuunka dareemo salaadta dawladdi jaamacadaha afriiga ahayd nolosha taalay laamiyada dhistay barwaaqada iyo shari markay burburiyeen waxa baad ayay xabas ku bilaabay waa islaay ka dhaxbax shan ku tol shan ka siib hebel ninol wixii sayken qad cagaaran ba ka dhacay xeer markii dambe xasan sheekh maxamuud kan madaxweynaha ka laga soo qaado madiina ama kaaran muqallas habar gudiga ka soo qaaday keenaynta meesha iska dhigay halkaas la gaaray abdullah waa tuu sheegay baawur laga dhacay oo ciyaal ayay ka dhacay ayaa la ah ayaan u soo qaado madaxweynaha dalka maalinka dambe wuxuu gurbantay qabiil madaxweynaha marka maanta talada ninka dalka qabsaday ee mooryanta filla Soomaaliya ee filla Soomaaliya ma fiida madaxdu u ah waa ninkii sala dhahayay ariga aniga hawiyaanahay waa dagaalama muusar gadaal ka maray marka cidi wax ka sugeysay u taala hawiyana waxa weey waa ma taqaana waa umul waa ilow shadow yahay runtaan u sheegayna ma garanayaa wax wanaagsan ma garanayaa wax xun ee been bay sheegaan maxaa la dagaalama been weey maxaa aniga la adaa la dagaalama ana la dagaalama am xaaro dadka xamarka la dagaalama aniga adiga weey 800 wiil oo reggadooda ku dhibatay 880 wiil 14 aniga abti iyo adeer oo walaal ilaalka wasaaradda gaashaaniga soo beekay muddo dagaalamay muqaawmada ku dhintay wiilana abti waa ayna saddex bardureel oo nooc adeerada iyo dhisiiko ka furtay maxaaradii abti baan u ahaa
ilaahay u naxariis walaashay baa dhashay waa ku dhintay dadka marka been bay sheegaan amxaarana meesha qaban amerikana lama dagaalamin waxay la dagaalameen ma jiro ayagoon baa isdilay haddana ayaga maanta way haysataa haddana caawa waa la kala baxay shirar baa socda caawa gruub badan oo iyaga ahaa nagu soo biiri doono oo kabacdi toobad dhihi doono oo toobad keeni doono kabacdina dalka nala badbaadin doono horaa loo soconaya kooxdan maafiyada ah dalkan ma lagu sii daawan karo ma lagu sii daawan karo albaabada hala xirto koonfur galbeed oo diiradda saaran ood aragto kuteen caadirka ah bambatuur jaamac bambatuur iyo waad aragtaa rag fara badan oo koonfur galbeed ciil u qabo koonfur galbeed inkastoo maanta difaac culus ay haysato dowladda daraskaana hay federaalka ethiopia anada waa tugne koonfur galbeed diyusoor degmada diyusoor keligeed 7000 baa degan oo ciidan dowladdan walaalahana ama dariskaana diyusoor magaaladeyda keliya 7000 degan oo haduu ilaahay kuroo yahay oo aad taqaanidood aad aragtay marka maxaad yani aad ku boorin lahayd koonfur galbeed aad bay lajeclay iga haysaa koonfur galbeed aad bay lajeclay iga haysaa laakiin koonfur galbeed adinku aad baad leedihiin horta shayga soomaalinimada iyo wadaniyadda raadisan maanta dalku halkaa ma maray doqonta waxaa layidhi usha agteeda ku dhufo hadday garan weydana ayada ku dhufo walaalaha koonfur galbeed ee sharafta le waxaan leeyahay waad u jeedaan duulaan toosaa lay ku soo qaaday laba nabar oo aadna ka soo waaqsanayn baa in ku dhacay dilkii sheekh xasan lubuur raxmat ullaahi calayhi wuxuu ahaa duulaan koonfur galbeed indhaha lagaga tuurayo dadka fikirkan un cda diidan ayaa lagaga tuuray indheer garadka garanayo oo aan la garan karin in laga dilo ahayd dilkii wafow sidoo kale dadka ka soo horjeedo nidaamka ciriiriga ee dulsaarka ah ee mooryaamaynta soo hayaantay diidanaa buu ahaa maanta waxaad haysataa fursati dahabi aad haysataan oo aan cid kale haysan fursaddaa ka faa'idaysta walaalayaal soomaaliya nidaam kama jiro koox maafiya mooryaan baa qabsatay adinkuna maanta soomaali u gargaara annaga dhibbanaan nahay dadkeena gobolka gaxdudaha degan soomaaliyeed dhibbanaan nahay victim baan nahay lixdi gobol ee calanka in kugu sawiran eedna weli ka taraasulin baadi gooba dalka badbaadiya soomaali iskugu keena gogol dhiga rowl maanta adinkaa maanta soomaali roolkiina qaata soomaali badbaadiya shirarki kugu qabta dadka badbaadiya una sheega albaabganada xirta meesha waxaan kaga soo bitaacaya waa argagixiso waa robow iyo bambatuur jaamac waa xaliya cabduqaadir maxamed nuur jaamac fiirjaamac waa magaca afgarashada waay waa al-shabaab waay ethoobiyana si toosa ay u ogaato waxa meesha ka jiro hadal dambe uu haray iyo wax dambe ay kala xaridayso midna ma jiraan shalay haddii mahadkartay weeraray maantana oo robo u fadhiyo jaamacna u fadhiyo cidday wax ku darsanaysa way garanaysaa danaheeday raacatay annaguna danaheedaan raacanayna maanta hoggaankii liidarkii soomaali badbaadin lahaa adinka wa zoobe door roolkii uu ka qaatay xorriyadda dalkan ka qaata dad gobahda ahaydeen roolkii aad ka qaatayna dagaalankii gumaysayaasha dalkaas soo weerara ka qaata maanta soomaali maanta dal meel layskugu imaan kara adinkaa hayo maanta soomaali hoggaan adinkaa dhaqaala adinkaa hayo dad adinkaa maanta soomaali population u badan cidna ha magan gelina dalkiina badbaadiya ummaddana gogol u dhiga annaga waa dhibanayaal baan nahay gobolka waxaan ka tirsannahay koonfur galbeed noo yeera gogoshan dhiga na garab istaago na caawiya si aan annaga iyo cadowga aan iskaga kaashanayn adinkuna waxa haddaa aad dadka sii taakulaysaan oo aad ogshidaan ood annaga hadda gobolkan gada joogno oo kismaayera ee cadowga kenya naga haystaan aad garabna siisaan hiil baad helaysaan annaga wiilalna waan haynaa ragna waan haynaa laakiin maanta fursadaad haysaan ma hayno marka sidaa la aadligeed isku xirnaashaa loo baahay adigu waxaa tahay afhayeenka guud ee koonfur galbeed baa tahay nin culus baa tahay naftaada shaqaa kuu taallo doorkaaga iyo roolkaaga qaado dalkan dowlad dambanayaan lagala maqlin nadaamaasantahay wax soo wici doonaa insha allah as private arrimo xasaasi baa jiro oo ilaa shalayda waa kusoo wacaya waa ismaqli weyne marka la soco insha allah aad baad umaadsantahay khalasiyo guddoomiyaha guud difaac qaran kolba waa fikirkiisii iyo afkiisii iyo aragtidiisii ayuu ka hadlay waana mid aan wada qabno waay waa mid aan isla qabno waay macnaha insha allahu tacaala sababtoo ah halganka iyo hadduu ilaahay ku idmayo badbaadada dalkan midaan gorgortan maanta aan ka geli karno haba yaraate ma ah marka inaan dalkan aan badbaadino waa wax naga go-o waa waxaan habeenii maalin aan usoo jeedno
waxaan shaqada inaan ugu harnay insha allahu taala wiigan hadda oo aan maanta yani muxuu aha maalinta hadduu ilaahay idmo khamiista iyo waqtigay noqotaba safar ayaan ahay shirkii xasaasiga ahaa ee hadduu ilaahay ku idmayo badbaado ama samatabixinta ummadda soomaaliyeed ayaa furmi doona hadduu ilaahay idmo in alaale intii shirkaas horay ogeysiiskiisi waan idiin sheegay shirka dhaqaal u baahan yahay shirka wuxuu u baahan yahay insha allahu tacaala in dalkan waa shirki waa meesha keliya dalkan uu ku badbaadi lahaa way badbaadada dalkan soomaaliyeed way waa dadka damiirta leh oo caqliga leh ayaan la hadlaya arrintaas ayada inaad ku baraarugtaan baa loo baahan okay dastuurka qodobkiisii 98-aad ee soomaaliya qodobada maanta wasaaradaa la magacaabay ra-iisul wasaare ku-xigeen baa la magacaabay ra-iisul wasaarena waa la magacaabay waxaa rabaa qodobka dastuurka ummadda soomaaliya waqtigan xaalir ka dhex yaalay wax ku dhaqmamaba lahaane mar horaan lahaaday laakiin qodobka 98-aad shuruudaha xubinnimada golaha wasiirada sar ofiso adiga qabiilkaada dib uga laabo ninka wasiirku ku ah historigiisa dib u baaro fariintan waxaan u dirayaa oo aan gaarsiinayaa dhammaan inta maskaxadoodii ay ka guuxayso shaqsiga loo magacaabay ama masiirkoodii loo magacaabay shuruudaha halkan ku yaalla ma buuxin karaa dastuurka soomaaliya ma waafaqsan yahay waa shaqo guri adiga dib ugu laabo qofka marka jaahilka ah adiga wax uma taraayo ummad soomaaliyeed wax uma taraayo dalna wax uma taraayo asagana wax isuma taraayo shuruudihii dastuurkii soomaaliyeed halkan ku yaallo ayaa raba teeda kale qof walbo waa loo baahan yahay adduunka qof kasto shaqsi walbo la magacaabo wuxuu ku habboon yahay shaqsiga professionkiis muxuu yahay cabdiraxmaan jaamac bare allaha u naxariisto ayaa hadda ka hor wasiirka wasaaradda caafimaadka loo magacaabay dowladdii kacaankii barakaysanaa ee waqtigii jaale maxamed siyaab wasiirka caafimaadka laga dhigay barnaamijku waa xasaasi dhegeysta oo sheergaray barnaamijku okay cabdiraxmaan jaamac bare markii loo magacaabay cabdiraxmaan jaamac bare wuxuu ahaa nin military bu ahaa nin raggii farkutiliska ahaa betiganka maraykanka wax kusoo bartay bu ahaa wuxuu waa kusoo bartay waddanka ruushka raggii tababarka khaaska soo qaatay buu ahaa maalinkii dambe wareegto soo baxday ayaa wuxuu maqlay waxaa loo magacaabay baa lihi wasiirka wasaaradda caafimaadka wuu yaabay waaga markuu baryey oo meeshii xilwareejintii u yimid cabdiraxmaan jaamac bare wuxuu yidhi aniga nin military baan ahay waxaan bartay sida qof nool loo dilaa bartay qof nool oo xay ah caafimaad qabo oo hadduu ilaahay ku rooya shaqadiisi ku jiro ama howl maalmeedkiis ku jiro loo dilo ayaa la baray buu qof xanuunsan in la daaweeyo layma barin wasaaraddan wasaarad aniga aan ehel u ahay maan buu wuu cadaystay allaahuma kugu badan macaawo la magacaabay wasaarada loo dhiibay oo qaasqaas luqunta la galay yaa weynaan badnaa caawa shaleeto ka taagan yaa sidaad la socotaan wuxuu yidhi marka cabdiraxmaan jaamac bare wuxuu yidhi aniga dhakhtarku ama caafimaadku waxaa loo baahan yahay qof xanuunsan oo mariil ah sakaraad ah oxygenkii ku xiran oo hadduu ilaahay ku naqaskii ku xiran in naqaska loo furo ama wadnihii taagan la bambeeyo oo naqaskii laga soo saaro oxygen lagu xiro ama mariil buwaan sariir buu saarnaa sariirtaas jiifka cuntadii buu ka soomay waxba muusan cuni karin in uu qaato cuntada afkin uu ka qaato lasoo nooleeyo sariirta hadduu saarnaa in lasoo fariisiyo markii lasoo fariisiyay ka bacdi hee la istaajiyo garabka la dhogto hadduu ilaahay kuuray gaari loo dhiibo oo la riixayo yacni ku socdo bil ka bacdi yacni muxuu gaari laana soo istaago subaxdii soo fariisto oo lugay musushi aado qofka yacni wasaaradda noocaas oo kale dadka noocaasa loogu talagalay
aniga laakiin gaashaandhig man ahaa bifam dad nool nool yani waxa u shaqada ma arki rintan marka masaalado badan oo shuruudihii loogu talagalay aanan ma arkin oo caawayto aan ehel u ahayn fara badan oo la magacaabay ba meesha yaalo waa qodob qodobka sagaashanaad dastuurka qodobka qodobka dabanaya xilka xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenkiisii waa xarafka a iyo b muxuu yihi dastuur waxaan ka hadlayn wa dastuur wa waxaan wax oo yani balaawaal maaha waxaan ka hadlayn wa dastuurka xarafka ba wuxuu leeyahay in da'diisu ka yaraan baa la yidhi 40 sano qofka ra-iisul wasaaraha ama ku-xigeenka noqonayo da ahaan markii la yidhaahdo waa inuu gaaraa 40 sano kow waa inuusan jaajuusnimo wax jaajuusnimo fara dembiyadeed inuusan lahayn wa 50 miyuusan ahayn sirdoon dowladda kenya u shaqay qodobkaas waa kow qodobka number b wuxuu leeyahay waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacadeed oo digrii awl oo political science hal nin oo political science bartay raggan caawa ra-iisul wasaaraha iyo hadduu ilaahay ku rooya xukuumaddan caawa la dhisay ma ku jiraa wa maya xamzaha wuxuu bartay waan ognahay wixii uu bartay yaa xamze wuxuu bartay arrimaha dhaqaalaha ayuu bartay economistu wa dhaqaaliyaha dhaqaaliyaha meesha tan maanta yani waxa waaya dhaqaalo sidiisa markii siyaasad la helo ayaa dhaqaalo la abuuri karaa siyaasadda ayaa number one ah dhaqaalaha siyaasadda hakoon dhaqaalaha badbaad u baahan wax lagu difaaca loo baahan dhaqaalaha wuxuu u baahan yahay aqoontii hadduu ilaahay ku roon yahay lagu difaaca ile waxaadan difaacan karin helitaankoodi waxba kuuma tarca marka waxaa waaya qodobkaas waa lagu ciyaaray mar horeba ra-iisul wasaaraha lasoo magacaabay asagoo runtii dabar agenti ahaa basaas kenyan ahaa lasoo shaqeeyo ama sirdoonka kenya isagoo ah in haddana yani halkaas intaas laeg loo dhiibo waa talo xasan gadguurto wa waa talo xasan dhiiqo talada xasan dhiiqa ayaa taas ah waa gartay qodobka hadduu ilaahay qofka loo magacaabayo wasiir ama wasiiru dowla ama wasiir ku-xigeen maxaa laga rabaa waa in da'diisu ka yaraan 30 sano da'da lasuguma haysto kulligood la odayeelo waa dareensanahay b waa in aqoontiisu gaarsiisan tahay heer jaamacade ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ya ya waa dugsi sare waay kan maanta ugu aqoonta badan wasaaradaha ya waa dugsi sare waa dugsi sare ya waa dugsi sare kan ugu aqoonta badan waxaan leeyahay way isku milintay wixii hadda ka dambeeyo insha allahu taala ummadda soomaalida waxaan leeyahay tan waxay noqotay mid yani lala yaabay noqotay dowladda walaalahanahay ethoobian waxaan leeyahay ethoobia xaq bay u leedahay dowladda federaalka ethoobia aniga isku aragti minihin raggan social media ku jiro kooxdan oo la yidhaahdo daymis boliis iyo aniga yani wax wada hadalo naga dhexeeyo ilaahay uumay abuuray hab ihaata min jir dayus boliis shacab bay lahayeen shacabkaygii bay lahayeen dhibaato fara badan bay geysteen arrintaas ayadaana waxaa waaya dowladda ethoobia ayaan kala hadlayna dowladda ethoobia ayaan kala hadlayna imaa federaalka ethoobia waxaan leenahay insha allahu tacaala koonfur galbeed amnigeedii waa dastuuri wa waajib dastuuri ah oo inay xuduudaheeda ay xirato inay xirato ilaa la foole insha allahu tacala deegaanka jasiira loo yaqaano koonfur galbeed mas-uuliyad baa ka saaray inay xirato ya mifahmtid waxaan codsanaynaa marka oo aan ka codsanaynaa dowladaha saaxiibada nahay ciidamada noo tababaro waxaan codsanaynaa in insha allahu tacaala maanta waqti nagu filan lama joogo 4500 oo ciidan koonfur galbeed naguma filno way ku mahadsan yihiin dowladaha dariska ah oo ama dowladaha saaxiibadaana koonfur galbeed saaxiibada la ah ee ugu horreysa dowladda ingiriiska way ku mahadsan yihiin inay mushaaraadkii ciidankeenii oo hadduu ilaahay ku rooyay si toos ah in uu bilowdo oo la siiyo way ku mahadsan yihiin waana soo dhaweynaynaa baaqay ugu dambeeya wuxuu yahay
ودمبيريال مدعوين عبد العزيز كوحد مانتا حسن الشيخ محمود صومك عربي وقوة ديغان كان كونفور قبل بيت دمبي كاكاي لما تفر بضم بعد عربي وسارة ده هي وزارة كل حقيقة قاف كالصعوبة دولة ده حسن الشيخ محمود بيت ما دوي ماذا وحسانة أولاية هاي وإلهي أمتي أبوري خبيرات مجر وحلاية هاي إن طلاب الشرعي على الأقام طلاب الشرعي إن لغا قادو ولا لغا فرمان ويسكون ده هي علي ويسكون ده هي علي حال هو أنا رغنا إما كجور مقرنا هان سيدح مالموت بانو قبانا يا مختار روغو علي أبو بوس أدو كهورنا حرتان كيسي مركي او اسسو دي بي مختار روغو مركو اسسو دي بي الله الله عبد الرشيد inki abdirashid ahaay oo qaraabada ahaayeen ma laamay amerika ba fasaxay bay ugu jiraan aqli xumada digli mariflaha ma raxweydu ma ka aragto dadma ka joog banda amerikan hadduu soo fasaxay aniga ma aanan fasaxinay aniga waxa aad cad baan haystaay dukumenti baan haystaay ager ma ay jooji banda jooji banda waanu sheegay dukumenti aad ba meesha yaallo مالك اللي بكي يقول لعي قاري يعني عن وطي ستر لايت سورة دي اوقاضي ستر لايت سورة دي اوقاضي ميل والبنيان لان ميل قصتو اي اي لان ما انت ما انتي ويقبت بادي لها ما انت اي فهمتي حوايا انيقا دالكا ادي ارنجي حسد كل جيس كما هانين ارنجي حسد صومالي وقت ارحادي كل جيس ما هان في قيمة كميدة العدالة كميدة وحكميدة هي البخاري كميدة حسن الشيخ محمود كميدة هدو إلهي كويت ماي وحكميدة مفوعها إيش غديقة وح ما أنت عن كرين كرو يعني ما كرين كرو ترين هذي بس هو كوبي كرو مي فهم دي لكن سي نيو ولو نفتي سي أيام أي ولو نفتي سو نفرة أنا يوم حلاقي الإنسان بيش وكذا شيء مختار روي واجي هرنا أنا حري فدي وحكي حري ما كمي دها وصبر بوصل جري أو United Nations دوت لك جري أو هدو إلى كورون جري فتري أو تاليانيك وطنك تاليانيك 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 سوروين كي تاليانيك تضرب مليون دولار أبو منصور هو قاتي مجالة الدين صور إهربار كيدي لقد سوى أفضلي جريلي حدود كينيا سورو دولان هيا مفهم وحان هاي الدولة التياني يدو إلى يكوروني هاي ماشي أي كن ورايين بان هاي أو ما أنتي تو أي كدن بيان صوروهي كاس أو هدو إلى يكوروني هاي لصو أفضوبي مي فهمت أي ماروهي غا بحصة المقتار مانا دكمين تغيجي وديار سنة وفهمت ساما دكمين تغيجي وديار سنة هاي وحانوبا هان هاي باش الليسان قلوب خاصة إلا إسكا قربح مهيم واحد بيفهمت لما أتضعني اللي إيجيشتين وحقر صون ماهن وأرين عالمي أول أرين عالمي أهو هدو إلا يكوروني هاي إتوسي تابسي أول وح عدواي وح أبو الله ماهن يه وح يعني ما أنتيتو يعني وح دولة الصومالية تي دولة الكوريسي أيا وحي كل روي دي oo dawladdu maxaa dulay maxaa farmaajo ayaa waxay ku dhiriweeyday in gurmad qaran xaqiisi la duubsiyo ma yeela abadane ka waan aqbalay niman dhalinyaro ah odayaal leh ayaa maanta soo waayay wallahi waa xir xirna oo billaahi safar baanay oo tallaahi safar baanay saddex maalmood gudahood muddo saddex maalmood gudahood aniga iyo mukhtar roob hadaan wada hadlin كانوا كي يقول لنا أنا ما أقدر أجيب الداعي فأنا هو هذا الدكومين تريه هم تدي لي قد داعي يواتي لي جيستي وير في لي وصو قاري أو أمرتي إي وحول بط دقون نمد وحاكم دان إن وير هذا أنا ما أنا ولا كنا وي ما دقون نمو أري مختار وحبادي كمر فاسي الشخصي دي لكن وهي ماشى سكان داعي أسيا بسوكا وهي ماشى سكان داعي
asiga mas-uul ka ahaa waa fahmtay sooma dokumenti ayaa hadlayo dokumentigan ayaa hadlayo mifam anay hay-ad united nation baan u shaqaynahay xuquuqeediina qof bini aadam ah oo difiri karo isku dayi karo world health organization wajeeda sooma waxaan waa documentary wa wax cadcad waay this document is talking kaa hadlayo mifamti inaan talyaaniga tago inaan tago geneva inaan tago haduu ilaahay ku idmo turkiga dowlad waalaanahay turkiga inaan oo xuquuqdeena marnaba aan laga difiri karin mifamti inaan tago ya wadamadii aniga aan tagay waaran tagaan ka goostay ee haduu ilaahay ku roon yahay ee sweden ya insha allah inaan update gareeyo ku inform gareeyo wixii dhacay ifamti aniga waa ninka mukhtaar hoobow cali abu mansuur itusii taabsi wan amerikan iska dhaaf haddii israa'iil iyo amerikan isbaxaystaan ay afriyaan ma dhaceyso abadanay ka tahay intaan aniga aan noolahay in la saf haddii hadde habar la joogayo filad haddii la dhex joogayo oo safar aan la aadaynin oo aan meel la aadaynin aniga ma garan karo marka insha allahu tacaala haddii ay noqoto waxa waaye waxaygii waa waxad waay for world health organization WHO ayaan u shaqaynayay 26-kii bishii julaay bay ahayd dhibaatada aniga igu dhacday dhibaato beesha caalamka og waay dhibaato xafiis united nation og waay dhibaato UNHCR og waay waa dhibaato og european union haduu ilaahay ku rooy american embassy og waddan aanan ogeyn mark bowden ninkii la dhihi jiray mark bowden og bankin muur waagaas uu joogay wuu ka hadlay waa hay halkaanay kuwada jiraan documenty wax iga lumay oo ilaahay unta abuuray taariikh khaliil warbintii taariikh khaliil oo ahaa oo haduu ilaahay ku idmayo waa raga laakiin almus calaa shuruudi waa aniga waxa waaya saddex maalmood waan sugi wixii ka imaado argagixiso cid walba ha noqoto idon care about ani laakiin xuquuqdii waxaan raadsanahay waa xuquuqdeedi wixii aniga laiga dhacay dhibaatadii la ii geystay haddii dad aqle u rabna ya dad aqle hadina alaysa minkum rajul rashiid haddii dad aqle u helo waxa hadlaayo aniga maaha lawyer ba hadlaayo waxa waa lawyer waa free alxamdulilah rabbil haddii maanta lawyer usan lacag iga baahnayn waa ilaahay muxadis halka waddano lawyerkiis lacag ii weydiisto wuxuu ahaa waddanka kenya haddan waan u sheegaya maxkamaddaas kenya feelkaas isaga ahaa wuu iga xirmay aniga wuu xirin yahay feelkaas feelka kenya mukhtaar kenya wax aan ugu qaadi karo haba yaraate malha waa ethoopia waa haddii ilahay booski kenya ethoopia ayay gelaysaa haduu ilaahay insha allahu taala ima furro feelka isaga mii fahmta laakiin waddanka turkiga waddanka turkiga walaalaanahay haduu ilaahay ku idmayo waddanka sweden switzerland talyaaniga insha allahu tacaala waaranti ofishaal ah oo haduu ilaahay ku roon yahay ayaa banaanka soo dhigi doona laakiin saddexdii maalmood laiga codsaday nin ahlu sharaf ah nin walaalkii ah dad qaraabada ah dad saaxiibaanahay baa isoo wacay maanta markaan wuuba ogaada asna wuuba ogaada laakiinse haddii saddex maalmood kadib ya saddex maalmood gudahoodii haddaan jawaab waayo anigana eebkasaliin baan ahay hawshaydii baan ballaabanaya awood malihi laa xawla walaa quwata ilaa billah aniga awood malihi xoog malihi hiila malihi laakiinse insha allahu tacaala inta qof bini aadam ah ya inta qof bini aadam argoosan karo wallaahi waan argoosanaya oo billahi waan argoosanaya waliba xabsiga kii wuxuu noqonaya kii soomaaliya ya ya ayaa wuxuu noqonaya midii qarsaa doqontu waagar saanay dhihi jira waagar waxay may ka suubii karta maayo ada may qaadan karta maayo hadda hase yeeshee maxamuudda wasiirka dhigay sooma hadda igu sii fiican waqti ugu fiican baan ku jiraa insha allahu tacaala aniga hadduu ilaahay idmo saddexdii maalmood aniga la ii qabtay 7:00 saacadood waay oo laga bilaabo berri bay bilaabanaysaa sida la ii sheegay
وعلى يوكس بي قلبت لي سوعي إلا قبل والله الله إني هيك أنا oo na kala dhaxgasho ilaahay ha bixiyo kolba digli mari fulan naftigiisa hadii dad aqli ku jiro maanta kala badbaadid baa loo baahan yahay anigu wixiigi waa wax cad waay mii fahmt wax cadcad baan haystaa wax cad baan hayaa wax muuqdo mii fahmt marka insha allahu tacaala aniga weerar gaar ahaaneed kumihi waxa maanta siga ama xil kasta loo dhiibo dowladda dhanbaarin xisaa keligiis ma ahan hadda maanta aniga argagixiso way maba ku eedayn laakiin ay personal dhibaatadii uu ii geystay inaan aargoosto waqtigeedii baan taagana waqtigeedii baan taagana mifam inaan update garayo waqtigeedii baan taagana inaan is afinno oo aan wada hadallana ragannimadeedii baan leeyahay laakiin ma laga yaabo in aniga dhiiggeygii ya aniga dhiiggeygii in shaar lagu tasho lagu socdo oo adduunku xoriyad lagu maro wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaysan dhicin wallaahi oo billaahi oo tallaahi inaysan dhicinin wallaahi waa dhaartay taas magac ilaahay wax biro lagu dhaarta bayrata mala mifam ma dhicayso aniga dhiiggeygii in shaarta lagu tasho oo xoriyad meel lagu maro adduunku lagu dhoofo ma dhicayso ima ama qabiil ahaana loo galo ama ehelaha loo galo saddexdii maalmood aniga aan qabsaday iyo aniga iyo wixii dhexdiina ka dhacay waa mahadsantihiin insha allahu tacaala wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.